ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sameeyay sahankii ugu dambeeyay ay ku soo afjari lahaayeen huwanta magaalada Laascaano iyadoo Soomaaliland saddexdi bilood ee ugu dambeeyay isu diyaarinaysay dirir aan dhamaad lahayn ayaa markan waxa la gaaray xilligi ay ciidamadu bilaabi lahaayeen hawlgalka ay ku soo xidhayaan xuduudka jamhuuriyadda Soomaaliland ay la wadaagto waddanka Soomaaliya ciidanka ayaa loo dhameystiray baahiyaadka aasaasiga ah iyo gurmadka waqtiga ay dirirta ku jiraan siinaya taakulada iyadoo guutooyinkan sida gaarka ah loo tababaray ay ka jawaabi doonaan dhacdadii 25kii bisha 8aad 2023 taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo jiidda hore ka soo muuqday maanta muxuu yahay ujeedkiisu goorma ayaa si la soo afjaraya huwanta magaalada Laascaano warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna diyaar garowga iyo dib u habaynta ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo dhamaaday waxana jiidaha hore ee galbeedka gobolka Soolgaari kulayooyin saanad iyo saad ah dhakhaatiir si gaar ah u tababaran iyo baahi kasta oo ay u baahan yihiin guutooyinka gulufka gelaya intaasina waxa weheelinayay taliyaha ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani oo isaguna jiidda hore gaaray taliya Taani ayaana laba qodob u ahaa ujeedka uu uga soo muuqday furimaha hore ee galbeedka gobolka Soole ay isku hor fadhiyaan ciidanka militariga iyo huwanta Laascaano inta ay naasi u gelin sidee ayuu u diyaar garoobay ciidanka Soomaaliland maxaase ay ahayd sababtii ay Soomaaliland dib ugu dhigtay dirirta muddada saddexda bilood ah ujeedooyin kala duwan ayaa halkaasi ku jira ciidanka militariga ee Soomaaliland ayaa dib u habeyn iyo diyaar garow xoogan lagu sameeyay waxana guutooyin si gaar ah loo soo tababaray ay ka soo baxeen dugsiyada tababarka ee waddanka gudihiisa iyo dibadiisa kuwaasi oo markii horeba tababarku u socday halka kuwa cusubna tababarka loo furay ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhammaanba lagu qalabeeyay saarad cusub waxana laga bedelay tii uu hore u isticmaali jiray ee huwantu ay baratay iyadoo oo taatikooyinka iyo sida oo kale qorshayaasha loo dhigay ee dirirtana ay dhammaanba yihiin kuwa aan fariir gelin doona marka ay qaadaan hawlgalka waxana tababarka iyo diyaarinta lagu siiyay nin keliyii in uu la diriri karo 50 nin oo huwanta magaalada Laascaanooda tanina waxa ay keenaysaa guulo degdeg ah in la gaaro iyo in la jiiro ciidamada isbaahaysiga ah ee isaga yimid deegaamada Soomaalida sababta uu waqtiga intan leegu qaatay ayaa ahayd saanada military oo ay Soomaaliland ka dalbatay dibadda taasi oo qaadanaysay in waqti ah iyo ciidamada tababarkooda oo iyaguna waqti kale u baahnaa dhacdada tanina may ahayn mid si degdeg ah looga jawaabo maadaama oo ay Soomaaliland damacsan tahay boqolka sanadood ee soo socda inay huwanta Laascaanood iyo xulufada bariga Sool ka sheekeeyaan talaabooyinka ay qaadaan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah markii ay bilaabmi lahaayeen taliya Taani ayaa jiidda hore ka soo muuqday isaga oo ujeedkiisu ahaa laba qodobkan horena uu ahaa inuu soo kormeero ciidamada militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guutooyinka gulufka bilaabaya haddii ay wax ka dhiman yihiin iyo sida oo kale inay u baahan yihiin saanad ama saad loo soo kordhiyo maadaama oo ay gelayaan dirir aan dhammaad lahayn oo ay Soomaaliland si weyn isugu diyaarisay saddexdii bilood ee ugu dambeysay iyo taliyuhu inuu la wadaago taatikooyinka iyo qorshayaashii ugu dambeeyay ee ay Soomaaliland samaysay iyada oo la kaashatay mas-uuliyiin sarsare oo ku horeeya dhinaca dirirta iyo sida oo kale jabhadaha sida looga hortago waxaa la sameeyay qorshe duulaan aan noociisa hore loogu arag deegaamada Soomaalida iyadoo la wadaagayay taliyuhu taliyayaasha hoose ee hoggaaminaya guutooyinkan Nuux Taani laftiisa ayaa ku sugnaan doona jiidda hore haddii ay bilaabanto dirirtani maadaama oo uu bixinayo amarrada masiiriga ah ee ciidanka militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku hananayaan guulaha sida oo kalena waxa uu jeegaraynayaa hawlgalkani sidii loogu talagalay inuu socdo maadaama oo qorshe dirireed la sameeyay huwanta magaalada Laascaano ay ka anfariiri doonto kasoo muuqashada taliyaha ciidamada Soomaaliland ee jiidda hore ayaa ah mid wax weyn ka dhigan waqtigan xaadirka ah maadaama oo isdiyaarintii Soomaaliland ay soo gebagabowday sida oo kale la gaaray waqtigii la bilaabi lahaa gulufka garowe wixii wararahe kasoo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aaday.